السلام عليكم فضلا سبسكرايب ده si ay kugu soo gaaraan fiidiyoasheena cusub maasanid waxaan mar waliba kugu caawinaynaa fikrado ganacsi oo kugu dhiiri gelinaya inaad abuurto ganacsi ku gaara ama aad ku hormariso ganacsigaaga maanta waxaan ka hadli doonaa goobta ugu haboon ee aad ku asaasi lahayd mashruucaaga ganacsi adigoo haysta qorshe karti aad ku abuurto iyo maalgelin balse waxaad raadinaysaa meesha ugu haboon ee aad ku asaasi lahayd mashruucaaga xarunta waa meel wax lagu soo saaro haddana lagu iibgeeyo wax soo saarka ha ahaato xarunta shirkad hay'ad iyo wixii la mid ah waxa u baahan tahay inaad ogaato qaabka ay noqonayso goobtaada wax soo saar kaba soo qaad xarunta in ay ahaato mid dhismaheeda aad u weyn oo qurux badan waa mid badanaa dhalinyarada ay ku fakiraan xilliyada ay asaasayaan mashruucooda ganacsi una qaataan in ay waajib tahay taasina ma ahan mid sax ah qaar ka mid ah shirkadaha caalamka ee waaweyn kuwaasoo maanta suuqyada caalamka haysta kuma aysan bilaaban dhismo weyn iyo shaqaale aad u tiro badan tusaale ahaan shirkadda Google ee maanta miisaaniyadeeda ay ka badan tahay dawladda badan ee isu tagay waxay ka bilaabatay garaash yar oo ku yaala guri shirkadda kombiyuutarada HP ee caanka ah ayaa ka bilaabday garaash yar oo ku yaala guri maanta waxa ka shaqeysa in ka badan 100,000 oo shaqaale kuwaasoo ku sugan daafaha dunida shirkadda caanka ee Apple waxay ka bilaabday garaash yar oo ku yaala guri shirkadda Amazon ee online-ka wax ku iibisa ayaa ka bilaabday garaash yar oo ku yaala guri shirkadda weyn ee Disney ee soo saarta filimaanta ayaa ugu horeynteeda ka bilaabatay garaash yar oo ku yaala guri dhismaha weyn iyo shaqaalaha badan uu yeelanayo mashruucaaga ganacsi ma ahan mid waajib ah ugu horeyn xilliyada asaaska waxa waajib ah inaad ka fakarto halka aad ku bilaabi lahayd mashruucaaga in uu yeesho sifadaha soo socdo goobta waa in uu yahay mid aadan ku dareemeynin caajis haddana aan kaaga bixaynin wax miisaaniyad badan in uu yahay meel aqbali kara mashruucaaga in uu yahay meel aan wax cayb lahayn taa oo hoos u dhigaysa horusocodka mashruucaaga in uu yahay mid nidaamsan haddii uu waasic yahay way fiican tahay laakiin horumarka mashruucaaga kuma xirna meel waasac ah talo mashruucaaga ha ku xirin in aad ku bilowdo xarun weyn ku bilow goobta aad haysato ama aad heli karto isaga ayaa yeelan doona meel weyn dadka ma fiiriyaan goobta ee waxay fiiriyaan wax soo saarkaaga